maalmihii ugu dambeeyay xaalad cakirnaan ay ka jirtay suuqa xaafada Islii ayaa danjiraha dawladda Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya Jamaal Maxamed Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu ka hadlay xaaladda ku soo korortay xaafada Islii gaar ahaan suuqeeda danjira Jamaal ayaa ku amaanay dawladda Kenya sidee u wajahday xaaladda ka jirta xaafada Islii waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan xaafada Islii inay la shaqeeyaan laamaha amaanka ee dawladda Kenya oo mar walba garab taagan inay caawiyaan ganacsatada xaafada Islii oo dibadbax iyo iskoorimaad kala kulmaya ganacsatada yaryar ee loo yaqaan waratada oo meelihii ay ku ganacsanayeen laga burburiyay xaafada Islii aan rutiyo harbayna xirka hadlo taad maqashaan suuqa Islii maamahan waxirna waarimay yar oo ganacsatada dhexdeeda kuwa waradaan waratada banaanka iyo kuwa dukaamada leh marka waxaan rabaa inaan mahadnaqo dawladda Kenya sida ay arintan u soo dhaxgashay wax uga qabatay runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ganacsada iyo dhammaan dadka ganacsada xafadda wax ku dhiirigelinaya inay amniga ka shaqeeyaan ay wada shaqeeyaan si wanaagsan sharci u qabana ay wada shaqeeyaan dawladda taladeeda iyo dawladda go'aankeeda iyo dawladda waxyaalaha ay wado dhan ay taageeraan marka aan ku dhiirigelinayaa ganacsatada iyo dhammaan dadka xaafadda degan in amniga ilaaliyaan ganacsigana sida sharciga qabana loo wada ganacsado marka aad aan ugu faraxsanahay meesha wax maraayaan runtii waxaan ku dhiirigelinayaa in wada shaqeynta la sii wado in loo hoggaansamo amarka dawladda hoose dawladda dhexba anaga safaarad ahaan waxaan ka caawin karnaa dadka caawinka bulshada diyaar u nahay danjira jamaal ayaa dhinaca kale ka hadlay sababta keentay inuu hakad ku yimaado dib u celinta qaxootiga soomaaliyeed oo horay uga heshiiyeen dawladda soomaaliya dawladda kenya iyo hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR waxaad maqashay maandood hakad yar inuu ku yimi hakadkana waxa keenay runtii sidii la filayay hay'adaha gargaarka caalamiga ah dadka soomaalida macaawinadii ay ugu talagaleen ee laga filayay markay waddankooda ku noqdaan gudaha galaan lama gaarsiin saad la socotaan heshiis saddex goosyad ah jira u dhexeeya Soomaaliya Kenya iyo hay'adda UNHCR heshiiskaas wuxuu dhigayaa in dadkan si iskooda ay ugu noqdaan waddankoodii ciddii isqortay noqonaysa in la taageero dowladda Soomaaliya oo kasoo baxday qaybteedii dowladda Kenyana oo kasoo baxday dadkii lama qasbin Soomaaliya dhinaceeda dadkii la soo dhaweeyey laakiin dhinacii international community ama bulshada caalamka ahayd gargaarka inay siiyaan markii gudaha galaan ayaa lagala gaabiyey Cabdifitaax Maxamed Cilmi Honkeybal TV Nairobi